waxaan sheeganantaa inaan damarad qaadayo anugu ka caqil ahaan, inaan caqil u noqonayo, inaan kaarkeeda seexayo, inaan uga damiinahay wasaaradda arrimaha gudaha halkii caaqilka. Somaliland, daawadayaal, saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey haweenay ka cabanaysa in loo diiday kaarka muwaadinimada ee Somaliland, iyada oo sheegtay inay u dhalatay dalka Itoobiya balse halkan markaasi ay markaa ku dhashay ubad sayigeeduna uu ka soo jeedo Somaliland. dadka arrintaasi ka falceliyey waxaa ka mid ah Caaqil Cabdi Guule Jaamac oo hadda ila jooga. Caaqil, waan kugu soo dhaweynayaa CBA TV, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa inanta iyo sidaad uga damqateen iyo markaasi waxyaabaha aad hadda warbixin kooban aad markaa hadda kala socoto xaaladeeda. bismillaahi raxmaan raxiim. alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. marka hore aad baan idinku mahadnaqayaa TV-gan CBA maxamed sakiyan ayaan leh iyo dhammaan shaqaalihiinaba. mar labaad haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, marka hore anagu cuqaal baan unahay. cuqaashu waxay ka tirsan tahay la shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. wixii u dhexeeya beesha iyo caaqilka iyo dowladda ayaanu u qaabilsannahay wasaaradda arrimaha gudaha. marka runta laga hadlo, anagu haddaan ka ahay cuqaal, waxaanu dhammaan aydsannahay shuruucda iyo qawaaniinta wasaaraddu ku shaqayso. waxaa kale aanu anagu ka shaqaynaa ilaalinta sharafta iyo haybadda iyo magaca dadkaanu caaqilka u nahay. waxaa kale aanu ka shaqaynaa xidhiidhka, wanaajinta xidhiidhka annaga iyo dadka kale ee aanu ama jiraan nahay ama walaalnahay. wax kastaaba hana walaaleeyeen, soomaalinimo hana walaalayso, soomaalinimo hana walaalayso, islaamnimo hana walaalayso. cuqaashu xuduud ma leh. haddii maanta ay ka dhacdo dowlad deegaanka soomaalida, waanu tagnaa, wax baanu ka qabannaa. qaar baa Puntland wax ka soo qabtaa. dhaqan baan anagu nahay, dhaqan haddana ilaashada qawaaniinta dalkooda aanu nahay. arrinta inanta markaan usoo noqdo cuqaal ahaan, markaan anagu arrintaa eegnay, waxaanu u fahamnay inay inantaasu xaq u leedahay jinsiyadda reer Soomaalida inay hesho. waayo inantu marka hore ina reer Soomaalida dhashay waa kow, waxay ku dhalatay Somaliland waa laba, dhammaan cumrigeeda waxay ku qaadato 72 ay ku sheegtay Somaliland, ilaa xataa waxbarashadoodii waxay ku guursatay Somaliland, waxay guursatay in reer Somaliland, waxay u dhashay carruur Somaliland. intaa marka la isku daro waxa weeyaan inantaas waa muwaadinad anagu saanu qabno. waxaanu nahay weliba haddaan cuqaasha nahay cidda u dhaxaysa qaybta jinsiyadaha qaabilsan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka. anagu caaqil baanay, hore waxaan u qaaday dhalasho ay leedahay inan hawiye ah. inantaas waxay ahayd hawiye, waxay ka ahayd muurusade, waxaa qabinay annaga ah. qolada jinsiyadda marka hore dowladda hoose ka soo diyaargareysa waxaan u sheegay sidaa, waxaan ku warwaray intaas waa inan hawiye oo muurusada inanka qaba laakiin waa annaga. caruurta ay dhashay waa annaga, kaadhna way doonaysaa, xaq bay u leedahay bay yidhaahdeen oo waa la siinayaa, warqad baa la buuxiyey, waxaas oo dhan lagu qoray, ana laga saxeexay. sida bay inanta kaar ku qaadatay. tan maxaa u diidaya. wuxuu maanta ii sheegay cuqaasha markaanu sinimo caaqil ka midi inan jarmalada oo dhashay caruur reer Soomaaliland oo ninkeedii dhintay oo halkan timid oo qaatay dhalashadii iyo baasaboorka Soomaaliland, tan agteena maxaa u diidaya ta jarmaladana oo ogolaaday. arrinkaanugu waxaan qabaa diidmada ah ee inantaasu sheegtay inaan si sharciga loo marin. waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaba inantaa in loo yeedho oo xaal la siiyo oo ka cuqaalahay anagu aan weliba xaal siino oo jinsiyadiina la siiyo iyo kaarkii. way saasaan anagu aanu caaqil waad mahadsan tahay
ee tabashada shacabka mar badan way soo noqnoqotay oo arinta jinsiyadda ah ee shacabku waxay ku eedeeyaan xukuumadda inay rabitaankooda qofna ku siinaysa baasaboorkii qofna markaa ay ugu diidayso dhalashadii cabashada badan ay soo noqnoqotay inantana qayb ka tahay bal ka warniyada anigu caqli baanahay inta badan waxaa seexaa dalab ay dadku ku dalbanayaan kaarka dhalashada aniga walaalkay ku dhalay ku walaalkay aniga dhalay anigu cabdigoleed goobaa la yidhaahdaa walaalkay cali goole goobani ku dhalay oo ku dhashay kiiniya oo ku koray maraykan oo af soomaaliga aan garanayn ayaa halka yimid wuxuu doonay inaan dhalashada u qaado waayo liisa muu doonay inuu samaysto liiskiina dhalashada lagu xidhay is-hortaag baan uga hor yimid laakiin markii dambe ay fahmeen ee ay ogaadeen in waxaanu sheegaynaa wax saxa yahay oo ninkaas uu yahay nimaan adeer ruma u ahay way sii yeereen kaarkii waxaase laga yaabaa in dee qaar aan sidaas oo kale aan helin inay jiraan oo laga yaabo in xaqdarro ku dhacday qaar xaq loogu leeyahay oo lagu joojiyey waxa imaka suran dowladda hoose intaasoo caaqil oo nin waliba seexay kaar qalada oo laga joojiyey inay dib uxu seexaan taana waa raacsannahay inay xukuumaddu dee ilaaliso kaarka dhalashada waa raacsannahay laakiin qofka xaq u leh in la siiyo sida inanta ayaan doonna way idinku caaqil waxaad ka mid tahay hadda dadkii markaa ka falceliyay arrintan ee yidhi waanu kafaalo qaadanaa hawshiinu halkay maraysaa sidaad hawshu u gasheen ba shacabka faahfaahin kooban ka sii anagu xalayta waxaan dhigay bega aan ku leeyahay facebook-ga waxaan sheegay intaa inaan damarad qaadayo anugu ka caqil ahaan inaan caqil u noqonayo inaan kaarkeeda seexayo inaan uga damiin ahay wasaaradda arrimaha gudaha halkii caaqilka ogolaashahaase waxaa leh wasaaradda deele saaka waxaanu damacnay inaanu la kulanno qaybo ka mida wasaaradda noomay suurtogelin waxaana lagu yidhi waay maqanyin madaxdii goorta ma la dambaanu nimid laakiin hawsha waanu ku jirnaa hawsha waxaanu doonaynaa annagoo cuqaal weliba badana inaanu kaga soo hadhno meel cad hawsha ayaan haddii ilaahay sidaanu doonna hirgeliyo waa okay oo dee waxaanu doonaya intaas waxa ay xaqa u leedahay haddii ay dhici weydo inay dhacdo inaan intaa waxay xaq u leh la siin waayo aamusumayn waa ka hadlayna markaana aad baad u mahadsan tahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa caaqil cabdi guuleed jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka somalilan habeennimadii xalay ahaydna markaasi ka falceliyey dareenka markaa shacabka gilgilay ee ah haweeneydaasi dalbatay dhalashada somalilan haysatana ubadka somalilan u dhashay se laakiin xukuumadda amaba markaasi qoladii bixinaysay kaadhka dhalashadu ay u diiday waa siday hadalkaynanta u dhigtay.